madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Bihi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar ugu amabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo ka hadlay safarka madaxweynuhu ugu amabaxay dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaan sheegin cidda safarka ku wehelaysa madaxweynaha iyo muddada uu qaadan doono safarkaasi, balse waxa uu xusay in madaxweynuhu martiqaad rasmiga ka helay madaxda dalka Imaaraadka Carabta. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxaya waddanka Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmiya uu madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. madaxweynaha iyo waftigiisa oo socdaalkoodan shaqa uu muddo qaadan doono waxa uu safarkani salka ku hayaa xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya waddamada Imaaraadka Carabta iyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo wadaaga xiriir siyaasadeed iyo xiriir ganacsi, isla markaana ay ka dhexeeyaan howlo horumarineed oo aada u waaweyn. wuxuu safarkani dirdir gelin doonaa xiriirka ganacsi, xiriirka soo jireenka ay ka dhexeeya labada waddan. insha allahu tacaala wixii warare ee dambe kasoo kordhana waxaanu idinkula soo wadaagi doonaa markaanu gaadhno dalka Imaaraadka Carabta iyo soo noqodkeega oon faahfaahin dheeraad ay siin doono. aad iyo aad baa u mahadsan. safarkan ayaa noqonaya kii u horreeyay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland uu madaxweynaha u raaco safar uu dalka dibadda ugaga baxayo madaxweyne Muuse Bihi Cabdi.